gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdidheere iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyo xukuumadda somalilan ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada berbere kaga qayb galay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil loo soo magacaabay sacad cilmi guuleed iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil yuusuf axmed maxamed halaac dhagoole xafladdaasi oo ka qabsoontay hoteelka berbera biich ee magaalada berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan taageerayaasha xisbiga kulmiye garabka dhallinyarada ee xisbiga kulmiye gobolka saaxil garabka haweenka iyo weliba marti sharaf kaloo lagu marti qaaday waxaanay ugu badnaan dadkii halkaasi ka hadlay ay ku sifeeyeen gudoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye gobolka saaxil haliyay xisbiga u soo halgabay waqti badanna soo geliyay xisbiga kulmiye runtii waa xaflad taaran labada gudoomiye ee isku bedelayo ee gobolka saaxil ee xisbiga kulmiye master yuusuf axmed maxamed iyo sacad waxaa loo ahoon maxaa layidhi inaan ku ducayno gudoomiyaha cusub inuu alla ku asro gudoomiyaha cusub halaana waxaan leeyahay gudoomiye kamaan tegin xisbigii waxaan leeyahay halaana insha allah waxaan ku rajaynaa meel khayr qabta xilka ayaa ah meerto afar gudoomiye horaa kaa horeeyey afartii gudoomiyeba isu dhiibun bay idinku qoray isu dhiibkaasun xilka ahayn dowladnimo ama xisbinimoba maantana adaa jooga berrina walaalkaaga kaluun baa joogaya gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaya yaa loo warwara waa nin gobolkiisii jooga waa nin heer saaxira waa nin xisbiga kulmiya runtii ku astaysnaaba waxaa gudoomiyaalac muddo dheer baan soo wada shaqaynay nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa xisbiga kulmiye isagaa nasiibka iska leh xisbiga kulmiye waa indhihii waddanka waa qarankii waddanka waa albaabkii dowladnimada aynu ka soo galay sacad wuxuu ka mid ahaa guddidii kambeynka gobolka togdheere ugu horreysay ee xisbiga kulmiye u ololeysa axmed maxamed maxamuud silaanyo markii uu kaga tegay kursiga 80-ka cod ayuu ka mid ahaa gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha somalilan cabdikariin xinif marayihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera cismaan shiine iyo sidoo kale marayaha hay-adda dekedaha somalilan siciid dheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shaqadii adkayd ee uu xisbiga kulmiye u soo qabtay halaac dhagoole iyagoona soo dhaweeyey mas-uulka cusub halaac waan aad u amaanaya halaac waxa weeye waa asaasiyaasha xisbiga runtii waa nin dulqaad badan wax badan buu xisbigeenu soo qabtay gudoomiyihii hore uu ahaa halgamaa aada u wanaagsan oo la soo shaqeeyey dhammaan xubnaha iyo shacbiweynaha xisbiga kulmiye waxaan leeyahay gudoomiyaha cusub hambalyo soo dhawow waa kula shaqaynaynaa isbeddelka labada gudoomiye ee heer gobol ee gobolka saaxil halac oo runtii ahaa sida halkaa laga xusay halgamaa weyn gudoomiyaha cusub oo isaga laftiisu ahaa halgamaa shaqooyin fara badan soo qabtay oo xisbiga la soo shaqeeyey labadiinaba waan idiin mahad celinayaa ilaa gudoomiyaha cusub waxaan leenahay soo dhawow waa ku soo dhameynaynaa waana kula shaqaynaynaa waanan ku garab taaganahay xisbiga kulmiye waxaa lagu yaqaanaa isbedello fara badan ciduun iskama soo taagnaato sida xisbiyada qaarkood marka waxay muujinaysaa dee xisbi looda leeyahayo maalinba qof loo dhiibayo maalinba qof lagu tijaabinayo inta kalena ay ku ilaalinayso oo ku dul joogto oo ay la toostoosinayso isagana dee mas-uuliyadda ogaankuna loo dhiibay gudoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye ee xilka wareejinayay halaac dhagoole oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa tiriyey guulihii tirada badnaa ee xisbiga gaadhsiiyey muddaduu xilkaasi hayay sidoo kale gudoomiyaha cusub ee xilkaasi la wareegaya sacad cilmi guuleed ayaa isaguna dadweynihii xafladdaasi ka soo qayb galay ugu baaqay inay ugu duceeyaan xilkaasi inuu ilaahay ku astiro sidoo kalena waxa uu sheegay inuu halkii uu dhigay gudoomiyihii hore kasii anba qaadi doono xilkaasi waxaan leeyahay taageerayaashayda laynagama adkaanin inankeennii baa yimi waynu la shaqaynaynaa halkii aan ka waday hawsha ka wada xisbiga kulmiye shan sannadood baan joogay waxaan caawa leeyahay xisbiga innagaa leh yaan laga tegin annan la tegayo waan la shaqaynayaa gudoomiyaha cusub ee xisbiga kulmiye sacad cilmi guuleed waan ku soo dhawaynayaa walaal waan kula shaqaynayaa waxaan kugula dardaarmayaa inaad la fashata guddigaaga fulis halkan marka koowaad waxaan ka odhanayaa mahadnaq aan idiin mahadcelinayo marka labaad xilkay ii igmadeen gudoomiyaha iyo madaxweynaha
gudoomiyihii gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiyay axmed abdi dheere oo isagu xafladdaasi soo afmeeray ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub isla markaana sii sagootiyay gudoomiyaha xilka wareejinayay oo aad iyo aad u fiican ayay isugu wareejiyeen gudoomiyihii hore iyo gudoomiyihii cusuba gobolkana waxaan ka rajaynayaa sida ay u hadleen labadooduba inay sidii oo kale tahay aad baa halkan looga ammaanay gudoomiyihii hore ammaan mahayna miduu lahaabay ahayd annagana qiimeyn fara badan buu naga mudan yahay haddaanu nahay hoggaanka xisbiga horena waanu qiimeynaynaa haddana waa qiimeyn doonaa maxamed cabdilaahi soo fadhiiste star tv magaalada berbera